كوحدن ايا لبحدي اوردينيد لغو مقعابو اسادعون بالحق كاسيو وطليهو شيقي اني خطر كويهين امنيقا ايا نبت قليد الدلك قودهان با اسلام مركاسين اي عيدة مدى بوليسكو طلاب شرعيقا وافقسان كقادين طليها قود عيدة مدى بوليسكا سومالي لانسر ريقوتا عبدالله فدليمان ايا فافاهين كبحيي كوحدا سيه ايا وحيابها ايكو تعلقان سيدا كوار قبطان عيدة كبوليسكو وحو سوى مرول بيلاهي تلا صارنا يا إلى أنت أنا بتقولي هذا قرن كأي بشير هير سومالن سيد لسعتين وحدوان كوح وده ده عاصمة ده هرجيسة كذا واقعين أور أي كشيء جين مجعيسة السادعون بالحق كاسو قير الشرع يوم شرع هاي خطرنا كوا أنا بتقولي هذا قرن كأي أنا بتقولي هذا بشير هير سومالن أنت أكذب عينك بليز كتمرد سومالن وحد جلنا هول قلب العارم شلي أي تاريخ ده هيد كوبيه طبعا كي إلا باروكوغي طبعا كي سبحانيمو إلا حاليتو سدح ديها بينيمو واحي كوچران هاو قلب العران عينك بليسكو واحي قعانتكو صور ديجين سدح منوض أو حمنه يكون واقعي قرقا كميدا استمر كانا سيدك ديجا استمر كيبانا وحالو لوغا حلالي محكبة داو دولي حلالنتا إيادو واي عسكان يا عينك بليسكو waxaa laga yabaa inay dadku yiraahdaan hadii jeer maxay qolada booliska ee deshalay baqaad baan qabanay duhurkii maxay kuun habeenkii la qabanay maanta loo qabo waayay xoyo markuu kiisku yahay kiis culus ee sida uu tilmaamayo article 58 xeerka habka xaqaabta xubintiisa labaad without warrant hadal ciidana madgareed khatarku waa madan bigaasadka laga cabsii qabo inuu baxsado ama baxsanayo ama uu meel tagi karo ee without warrant bay ku gali karaan immediately way maxkamada isla markaaba laga xalaaleeyaa sidaas intaan saakaysu ku yari muhiimada ugu weyni waxa weeye waa inta waxa kale oo halka mar labaad aanu fursadda ka faa'iideysan ka celinayaa dhamaan ciidamada booliska jamhuuriyadda Soomaaliland saad la socotaan waxay bariyahan baa hawlgal balaaran kaga jiray ciidanka nabadgelyada qaybta nabadgelyada wadooyinka ee Soomaaliland iyo laamaha gobolada iyo dhamaan qaybaha iyo fadhiyada kale ciidanka booliisku laba shay ay culays ka saareen ururinta ilaayeen ururinta dakhliga cashuuraha oo ali salaanta iyo waxyaalaha la xiriira xawaaraha dheer ee gaadiid kale iyaguna had iyo jeer shirka keenay jirsay u jiray ee waxa yar la mid ah bacda beersasha oo nabadgelyada khatar ku ah sida laga warqabo oo gaariga qofka fulfuliya ama uu raaci karo ama uu wax kasta ku fulin karo taas waxaan mar labaad u soo jeedinayaa shacabka reer Soomaaliland amaan ayaan soo jeedinayaa sida wanaagsan ay ciidanka booliska ugu hoggaansameen oo amirta waxaanan leeyahay oo leeyahay mar labaad ku xulinaya waa la qoraa gaadiidka marka bacda lagu goynayo cidda mar labaad lagu qabtay inuu ku soo celisay waxa weeye waa la ganaaxayaa marka labaadna waxa lagu qaaday gaf ciqaabeed intaas ayaan mar kale xasuusinayaa bulshada heer Soomaaliland kooxdan la baxday magaca asaadicun bilxaq ayaa sida raayul caamka iyo dadka aqoonta u leh arrimaha diintu ay saadaasha ka bixinayaan lagu tilmaamaya koox khatar ku ah amniga iyo guud ahaanba diinta islaamka iyo habdhaqanka suuban isla markaasina ah koox aad u xagjir ah oo u baahan in sharciga la waafajiyo